gudoomiyaha ismaamulka Garissa Cali Bunow qoran ee warbaahinta kula hadlay magaalada Garissa ayaa waxa uu ka warbixiyay caabuqa coronavirus iyo waliba joojinta qaadkii la keenay jiray magaalada Garissa. Cabdisalaam Dalmar ayaa Garissa ka soo waramay. gudoomiyaha ismaamulka Garissa mudane Cali Bunow qoran ayaa kulan uu warbaahinta isugu yeeray maanta wuxuu kaga hadlay caabuqa corona ee dunida faraha ba'an ku haya saameyntiisa iyo waliba sida bulshada Soomaaliyeed aysan u aaminsanayn cudurkan iyadoo dhammaan dadweynaha ismaamulka Garissa tallaabooyinka looga hortagayo caabuqa corona wali sidii laga rabay aysan u qaadan dowladu waxay dhahan dhimashadu waxay ku fiican tahay geeljir iyo ninad garanayna marka maadaama ay arkin ruux ay garanayaan oo dhintay ay arkin dadka badi waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin waxaan inuuba jirinbo waxaan ugu jiraa dad aada u badan baa dhammaaday dad aada u weyn buu dilay dad yaryar buu dilay dad weyn buu dilay anakana wuuna dili karaa wuuna soo gaari karaa waxaa fiican ilaahay in la baryo an la barayo la badiyo awrtaada la tafo oo cudurkan sidii laga badbaadi lahaa oo naloo sheegay inii la meelmariyo waqtigii la samaynayna waa hadda mar aada xanuunsatay ama isbitaal aada gashay ama dad kale aada cudurkan ku talaashay ama dhib imaaday waxaan aan sheegayn in waxay noo tari mari waxaa fiican oodahaan kula talin lahaa wixii masaajid xiray wax yar maaha marka masaajidka xirmadiisa waxaa wehelisaa wixii kale oo nala faray oo nadaafad ay ka mid tahay in la kala fogaado waxaa runa dadkeen inay ogaadaan cudurka inuu jiro khatar inuu yahay daawo inuu lahayn hortag uu u baahan yahay nin walbana nin ka baxsan aan jirin inaan iskaashanno mid aan noqonno cudurka aan ka hortagno ummaddeedan iyo bulshadan aan ku dhex noolnahay ay noqoto sida hadda maanta ay tahay mid cudurkan uu soo gaarin Nairobina waa nalaga xiray wixii inta joog intaa joog waxay Nairobi joog ilaahay haku badbaadiyo aan kala joogno inta cudurkan aan nooga badanahay. dhanka kale dabayaaqadii bishii hore ayaa barasaabka wuxuu joojiyey qaadka la keeno magaalada Garissa iyo goobaha baararka ee bulshadu ay ku kulanto hase ahaatee shalay wareegtadii madaxweynaha dalka Mr. Uhuru Muigai Kenyatta ka soo baxday ayaa qaadka lagu sheegay inuu ka mid yahay cuntooyinka daruuriga ee la isticmaalo maalin walba taasoo jebisay go'aankii uu barasaabku ku joojiyey qaadka goobaha lagu iibiyo qaadka ayaa hadda sidii hore ku soo laabtay xaaladda qaadka waad ogeydeena qaadka badal ugu xirday si aan u xirnay ma meel marin oo muddo qaadatay inta uu laga joojinayay beryahan dambana hadda ugu joogtaan maqlay kale madaxweynihii cuntada wuxuu ku daray qaadka wuxuu ku daray cuntadii la cunayay iyo waxyaalihii kale ee sharci u ogolaa inay meel walba tagaan madaxweynahana waa nin annaka naga weyn oo wixii amarka meesha aan ka bixiy kiisii key hadday isqabsadaan kiisu waa meel mari marka waxay ku tusi qaadka gadistiisa iyo cunistiisa iyo wixii aan xirno dhan inay hadda ay jiraan ilaa waxaa untaa weydini oo annaka hadda nala siman inaan sidii lagu gadi lahaa sidii meelaha lagu geyn lahaa oo transport ay ka mid tahay dadka isku imaanaya ee cunayo inaan wax ka bedelno oo nadaafadda halka lagu gadaayo ee dadka isku imaashadiisa in wax laga qabto. Cabdisalaam Dalmar, RTN TV, magaalada Garissa.